Baahda caafimaadka ee kala duwan ee ka hawlgasha magaalada Tani Warwar ayaa waxa ay tacsi tiraayaal u direen wasiirka caafimaadka Soomaaliland Salabaan Ciise Axmed Kaarxaglo Toosiye oo aabihii Salabaan Ciise Axmed Kaarxaglo Toosiye uu ku geeriyooday magaalada Burco iyadoona markaasi lagu aasay magaalada Buhoodle. Baahda caafimaadka ayaa waxa ay wasiirka uga tacsiyeeyeen geerida ku timi aabihii iyadoo iyagoona markaasi eebba uga beriyay in Rabbi naxariistii janno uu ka waraabiyo iyagana markaasi uu sabir iyo iimaanka siiyo. Lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن لو هلكن تعسيو قدرينا ان صليبان عيسى حقلته سي او اه وسيرك عافماتك في سوماليلان تاسو ان او تعسيدين انو غيريدي كوتيمي ابيه الى هاي هو نخرسته او شلي لوو اسي مغالدا بو هودله ان ilaahay waxaanu uga baryaynaa in ilaahay u naxariisto isagana waxaanu uga tacsiyeeyaynaa geerida ku timi ee uu ka timi aabihii ku timi een inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dadka oo dhan uu dhimanaya dadka oo dhan mid qof baaqi ahaanaya ma jiro dhamaan wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan tacsi tiiraan yale uga diraya ciise axmed kaar oo shalay ku geeriyooday burco waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iiman ha inaga siiyo dhamaantiin wasiirka caafimaadka isaguna ugu horeeya Salabaan Xaglo Toosiye waxaan leeyahay samir iyo iiman wala dhimanaya xabaasha waa lagu kala horeeyaa laakiin waxaan anaga ah bahda caafimaadka MCHK Wuruud waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu mawt waan ku kala horeeynaa ilaahay samir iyo iiman dhamaantiin ha inaga siiyo ilaahay wa inna ilayhi raajicuun halkan waxaan taasi tiraanya looga dirayaa ehelkii qaraabada uu ka dhintay Axmed Kees Ciise Axmed Kaare oo ilaahay waxaan uga baray in jannada firdaws uu karo waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsiid uga direynaa wasiirka caafimaadka Salabaan Axmed Xaglo Toosiye oo abii shalay ku geeriyooday gobolka Togdheer ee Burco taasoo oo la keenay aaska qaran aas looga sameeyay magaalada Buhoodle anagoo ah bahda caafimaadka degmada Wuruud waxaan halkan tacsiid uga direynaa dhamaan intuu ku geeriyooday yaradii ku timid ciise axmed kaar allah ha naxariisto inna ilaahi raajicuun inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun waxaan halkan taasi tiiranayaa looga dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo shalay uu aabihii ku geeriyooday magaalada Buhoodle waxaan leeyahay heladiisa iyo qaraabadiisa ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo isagana jannada firdaws ilaahay ka waraabiyo kullu nafsin daa'iqatul mawt thumma ilayna turja'uun zakariya maxamed ciise wadani wararka telefishinka caalamiga ah ee Somnews Woodward